سيدا أركتامو برابانك كالفردي جيزي زدعاد ما أنت يوسو حرمي ننتو فرنا وأفر برودة هيدنا وحاوي شاقة بضان با لقبتي شروع بضان با لباس قريي وشرعي ما أنت قلتي ويقودن بي معناه وحان ديه كرا برابانكا هوشي لو إقمضي وآها شرعي دجنتا أما إنو حيرر سمايو حيرر كاس وحاوي والغو ولا شقيي برابانكا نوال مريي markaasi wanaagsan buu ku dhamaaday laba bilood oo fasax la gali doona labadaas bilood kadib baan isku soo noqon doonaa wixii shaqaa kana faraad waa ka duwanaan doona insha Allahu ta'ala sababtu waa kana faraad wuxuu noqon doonaa kula wuxuu noqon doonaa kal fadhi dastuurka looga doono marka waxaan u maleeynaa xilibaan maqnaan doono ma jiro habraaci waad ogeedeen maasha Allah keenay dood adag baa ka dhacday oo sharciyada kale aan ka dhicin doodii baa baal habraaci markuu baarlamaanka furmo ayaa la keeri doonaa markuu baarlamaanka maranayo afar jabtar oo ugu horeeyso dastuurka ayaa la keenay doona marka waxaan rajaynayaa kalfadhigaas kalfadhi kalfariida kale ka muhiimsan waaye kullaha xilibanada inay maqnaan doonaan dib ugaas dastuurka ayaa bilaaban doona afartaas jabtar iyo wixii ka dambeeya kalfadhigaas kalfadhi dastuur uu noqon doona insha Allahu ta'ala waxa qabado weyn oo hadda haysata ma laha haddii 10 sano hore aniga ka hadli maayo laakiin annaga hadda ka xilibaan ahaan iyo ka guddi ahaan caqabad na haysata ma jirto habraaci waa diyaarinay baarlamaanka waa keenay waa laga dooday baarlamaanka markii la furaanay la keenaya insha allahu waa la ansixin doonaa waxaan la jabtarada ugu horeeyayna waa ay bilaaban doonaan insha allahu tacaala wax qabado weyn hadda hortaagan ma jiro ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4